y es Uganda. Kalaankuulahaa in agalay kahay gadaalkii kaarkuba ma toogeen. Hadduu keena turudii baa lacag keliyaa kuma jareen. Kii uu quursaday raga uu kibirka waa lagu kufaa kaha la ogaada. Maantana halkaygii intaan ka miiso maanbadda weyn ee maxamahda soomaalida idinla dhex muquuro moolka intaan u daadego maan idinka soo saaro luulka halkudhegyada taariikhda degaankeena xambaarsan. Boqol sano ka badan sheeko iyo maxmaho la iska warinayay ee uu aabbe waliba muddo dheer wiilashiisa u marinayay intaan idin soo dooro maan idinku salbeegiy. Maan dib idin celiyo saacadda xilliyada intaynu gadaal u dhigno maynu 120 sano muddo ku siman baalasha taariikhdeena aan qorayn ka akhrino sheeka baas caan ah oo soo noqodkeeda eebba laga magan galo warinteeduse wax ku qaadasho leedahay. Waa tahay qiyaasta waqtigu waa 1850-kii. Waa buu hodle iyo tuuraha markay rooban yihiin quruxda badan. Waa hawska dhaqashada geela aad mowdo inuu eebba ugu talagalay kolkii uu dhulkiisa meelba si ugu talagalayay. Niman isbiray oo xoog iyo xoolaba dad u sheegtay ayaa degan. Hantida lagu dhaataa waa geel iyo faras colka looga ilaaliyo. Dhaca iyo dilku waxay ahaayeen xeer aan qorayn. Kolkii ay ridato oo ay arin geesna u bixi weydo ma jirin dowlad loola carara. Aan ahayn odayaashii beesha ee inta badan taladooda la diidi jiray mararka qaarkoodna iyaga laftoodu ay dad oogan sii oogi jireen. Gaal oo dalka ma iman oo qori iyo rasaasi gacanta reer midiga weli ma soo gelin. Laba waran roto dhagaley ah gaashaan iyo faras baxda waa qoladii meelka buuxsataa geyiga ugu xoog roonay. Wax la cunaa waxay ahaayeen cad iyo caano iyo miraha ay dhirtu bixiso oo xilligaa lagu gaajo beeli jiray. Suwal magaalo waa lagu diimi jiray inay wax kala maqan tahayna lama ahayn. Muddo kolkii la jooga ayaa loo safri jiray beledada xeebaha ku yaal oo laga soo gadan jiray laba go-o maftaac oo labood ku qaato iyo hadda wixii marashi ah oo dhadigoodka looga soo helo. Waxay qabeen noloshaas ay ku jireen inay nololaha ugu sarreyso oo aan qolo qadan iyo haybad ku haysataa dablayn. Nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiray oo isaga ayaa boqor isu ahaa ilaah mooyee cidkalana wax uma ogeyn. Maalintii dambe iyadoo jiilaal ah ceel maawi ah oo buuhoodla ku yiil xoolihii loo soo aroorsado dhawaaqii heesta geela ayaa isu baxday oo barbaadba barbaadka uu ka qayla dheer yahay amaba ka cod wanaagsan yahay waa laga jecel yahay. Ceelka rag keliyii ma joogaane waxa iyana jooga hablo quruxdooda lagu sheekaysto oo amaariga soo aroorsay amaba dhaamanka la caraadi doona kuwaas bay barbaartu isa iyo qalbigaba ku hayaan marka ay jawaabka ku dheeraysanayaan ee ay codkooda intii ay gaarsiin karaan gaarsiinayaan. Hawsha shubaasha waxaa ku dhex qarsoon tartan hoose oo u bogidda dhadigoodka bilicdasan loogu jiro. Hebel dhawaaqaysa ma maqlaysay codkiisu ma ku siitay muruqaysa ma arkaysay kolkii uu walaanta baacinayay weeya sheekada habluhu kolka ceelka laga fulo ee la guryo tago iyo weliba dhammaan maalmaha labada kal ku dhexeeya. Ha ahaatee nin waliba wuxuu ku dadaalayaa dhaqse intuu u shubto inuu casar dheere dhabada cagta u saaro geel iyo farda wixii uu soo aroorsaday fiid horaadkana uu xiliyahoodii soo joojiyo. Taasi waa caadada nindoorka maalinta ceel sida wacan isugu soo diyaariyee. Waxaa jira mid goor dambe ceelka xoolo la yimaada oo haddhowna gabalku ugu dhaco laguna maadsado. Waxaa ka daran midka kala daadsan ee isagoo aan saabaankii iyo yeeshii aroorka wadan isa soo dhiga. Ka kale yeeshi ayuu qolbaqday lala halkaasi isku haleeyaay baryu waqtigu uga idlaadaa iyo weliba in la kahdo haddiiba uu qabaal ama wadaan ka helo fal iyo xilid kolba ciddii uu ceelka kula kulmo. Maalintaas aanu hadal hayno ayaa waxaa ceelka joogay oo durba xoolihiisii waraabsaday nindoor axmed samatar la oran jiray oo burgal lagu nagaati jiray. Waxaa burgal oo hawlihii shubaasha kadib meel ku nasanaya u yimid nin kala daadsan oo ay isi qiimeen saabaan la-aanna uu geelaysi weli la oman yahay.
waxaa ninkaa la oran jiray baa la yidhi maxamed cabdulle liibaan. Wuxuu maxamed burgal weydiistay geelaha ku sugtee inuu qabaalkiisa amaahiyo. Marba haddii aan u baahnayn geeliisiina uu xokan yahay, waxay burgal ula ekaatay inuu yeero baryadii ninkii kala daadsanaa ee qabaal la-aanta xoolaha soo aroosray. maxamed oo weli qabaalkii haysta, geeliina baru cabday ayaa waxaa eelkii yimi barbaar qoyska dhashay oo wuxuu doona hoo mooye aan maya lagula dhici karin. Waa cumar aadan galayd, waa 20 sir ay dhowr iyo 10 rag ah oo wada gaashan qaad ah ay walaala yihiin. Waxaa ka daran oo goobaha xasaradda iyo dagaalkaba uga hormara aabahood aadan oo geesinimo madax adayg iyo hanti adduunyo aan cidi kula tartami jirin. Burgal waa ninkii qabaalka lahaaye, waxay isku degmi yihiin oo ay beel qura kasoo wada arooreen cumar aadan. Aadan galeed iyo wiilashiisa oo 10 iyo 10 ba ku dhaadanayay waxaa la deganaa beelo dhan oo hooskooda harsanayay saha colaadeed maalintay joogtana gaashaankooda ku gaban jiray. Beelahaas dallada difaaca aadan galeed iyo beelihiisa ku hoos noolaa ayuu burgal ka mid ahaa. Isaga iyo intii la masaaxayna uma fududayn inay ku gacan sayraan amaba ay diidaan tala kasta oo qoyska ay danwadaagta ahaayeen ka timaada. Taas isaga oo ku tashanaya, ogna burgal iyo yooshiisiiba inay ceelka uga horreeyaan, ayuu cumar qabaal la-aan geeli soo aroorsaday. Burgal oo aan welina tashadii u dhammaan intuu soo abaaray ayuu ku yidhi, kac oo qabaalkaaga ii keen, aan geela ku waraabsaday. Halhaleel ayuu isna u beegsaday dawdii uu maxamed geela ku waraabsanayay si uu cumar qabaalka uga keeno. maxamed wuxuu jawaabay, geelii barbaariga oo mane ii kaadi aan saaciye. burgal baa inta cumar kusoo noqday intii uu maxamed kusoo yidhi ku yidhi. cumar baa inta burgal canaan ku afuufay kol labaad dib uu celiyey, markaasna qabaal la-aan ayuu maxamed kala soo noqday. cumar aadan oo dhowr halaad oo uu geeliisa ugu jeclaa ay ku ololeen ayay cala degsiisay oo inta burgal haaraan iyo canaan ku asbaysiiyey, mar saddexaad dib uu celiyey, uguna hanjabay hadduu moogan faramarnaan ugu soo noqdo daqar diigle inuu ceelka kala cadaabi doono. labada nin ee burgal dhexdooda tabuhu kaga dhammaanayaan waa maxamed iyo cumare, waa ilmaadeer awoowaha ay ku kulmaaneen uu aad u dhow yahay. mar saddexaad ayuu burgal ku noqday maxamed oo ambiyasintii geelu u dhammaan kuna yidhi, cumar baa qabaalka doonayee, maxamedow biyo dambe oo aad ku shubtaa ayaana jirin. barbaarkii bin ka buuxsamay buu ahaaye, intuu yidhi waan caroonayaa oo murtis meel dhow ku mudnaa soo qaatay, ayuu qabaalkii bartanka kaga dhuftay oo dalooliy. wixii biyo ku jiray ayaa mar qura cidda ku arooray, halkaas buuna ku dhaqan beera. si deg deg ah ayuu burgal cumar ugu soo laabtay oo warkii uga tilixsiiyey. cumar oo hadalkaa loo sheegay, geeliina weli ka dul ololaayo maxaad ka sugaysaa, dhulkaa la wareegay, xiniya taabad buu qaatay. murtisku inuu qabaalka ku dhacay uma qaadane, wuxuu u qaatay in isaga lagu dhuftay. wuxuu fali lahaa kama fakerin oo durba waxaa kusoo dhacay dagaal nin ka tashaday ma galo mahmaali ahayde warankii uu situu qaabsaday. dawdii uu maxamed geela ku waraabsanayay ayuu tallaabo fudud ugu dhaqaaqay. kolkii uu la sinaa ayuu warankii kaalka ahaa ee uu maanta kale u tuntay naaska hoostiisa kaga joojiyey. maxamed iyo qabaalkii oo is-agyaal la isuguna aray ayaa la milicsaday. midi waa mayd oo waa maxamed, midna waa daloolaa oo waa qabaalka. ragallow qof iyo qori ma la isugu aaraa, mise degaankeenna oo keliya ayay ka suurowday waagaa kana suurowda. waa la ogsaday diilaa gayidii taabatay balaaddaas way ogoli awel waa la isdhex deganaaye waa la kala fogaaday waa la isu uursanaaye waa la kala ufooday. waxaa muuqatay haddii aan halhalaal wax looga qaban dagaal sokeeye inuu lama huraan noqon doono. talaxumo meeshii ay joogto tala fiicinna way joogtaaye odayaal baa markiiba isxilqaamay. aadan galayd oo wiilal 12 kale wagan fardaahay cadadiisa usoo horiyo dhowr bahood midba habeen u cadaaba geel kun hadaal lagu sheegayna dambaaba ayaa waa cumare ninka ninka dilay qalay. odayaashii waxay tala ku gooyeen ninkii dhintay in laga bixiyo mag 100 halaada. boqolkaba in reer aadan galeer laga qaado xeerku ma ahayn, wuxuu ahaa intay magwadaagta ahaayeen inay wada bixiso. waa la og yahay oo reer aadan qayb yar uunbaa magtaa kaga soo aadaysa, sidaa darteed baan loo ojorosan dhibaato soo foolin. marba haddii nimankii uniku ka dhin doolo buu aroostiyo
waxa iyo waxaa baa dhacay sana halkaas dunyada kaya degdeg uu nafarin dunyada samay ayaa ku maqan sababkuba markii uu taray mid dunyada halkaan ku soo kulmay dunyada dunyada duwanaan sidoo kale uu dhigay hadda sii wada uu ku arosay inuu dambiyeeyay malaha uu u sii dhigay dadka saalada aan ku saafay waxa uu kala hadda aan umar ahad wax weyni kareen kuna uu galeenay ila xirka ayaa kaysa dadka reer caalam galay hadda qoriga ku tuuri kara sakeenay ku dhigayay wax kale ma jirisiini sariintii loo diray kudurkiisa ayuu fadhiisa umar ayuuba malaha u hambaliyeyay oo waxay la ahaatay inuu ku dhammaan yahay wuxuu isba ku kici lahaan uu ku kacay sariintaasi intay aadan iyo doolla ku maqnay ayay goolihii ay danwalaagta ahaayeen geel sagaal iyo sagaashan lagu xeeday ka ururiya geelaas oo lahayo dad aadan laga fogaayo inay ku soo daraan tiridda boqolka ka dhiman ayuu aadan doolla ka yimi odayaashii sifada u ahaa kolkii ay ku soo fadhiisteen waxay ku yidhaahdeen aadanow ilaahna gacmaha aga soo qaad annaguna waanu ku sugayn wuxuu ku sawaaray oo bilaanan ka lahayn waataa halista ah looma dhag taagin ee kasan baa loo qaatay geelii marka loo soo sooxay tiridda reerkiisa laga sugaayo ayaa haddana loo sheegay wuu qoslay oo qosolkii ku dheeraaday cabar haddii hadal laga dhowraayay ayuu yidhi hadow qofka tukaayo geel ilaah baa hadadayda ku tubay oo iguma yara maalin bixinteeduna waxba iguma aha wuu aamusay oo tidi ninka kale ee madax hoosi foolay cabaar kadib ayuu haddana kor dhowray oo hadalkii inta watay yidhi haa waa run oo geel iguma yara waxaase foolsuno iyo ceeb igu ah maalin igu magacaaban oo sunada geelayga lihi geel kale inay ka dhex muuqato ama dar aan kayga ahayn ay soo baso goobtiina uu ka dhaqaa haddan hadalkaasi quusan ayaa isku dayay inay wax malceliyaan ayoose ku guulaysan waaye su-aashii uu raggaasiiye waxay noqotay su-aal uu ku soo celiyay iyadii oo wuxuu yidhi waynays xoola naqaane geelayga ma laga helayaa tiid aan sumadaydu u dhignayn waxay ku yidhaahdeen maya aadan wuxuu sugaaday haddaba sideedaan ku bixiyaa sumada miyaan hasha ka leefaya waan waan kolkii laga waayay oo waana lagala quustay ayaa dib looga soo noqday bulaan baa aloosmay raggii ninku ka dhintay eeligii carasaabatay waa la isjoojiyaaye kibirka iyo cayaayirka uga dhaqaaday cumar ninkuu maxamed ku baxay oo wanaag iyo raganimo lagu yaqeen darteed cumar asi looguna yaasi jiray ayay arrintii ka toosmaatay wada qalloocan aadiriis inuu ku dhabaynaayo ayaa u muuqan sababii inuu la hadlo ayuu ku fasharay inuu ka dhacdhiciyo waxa laga doonayaa inay aada uga yaryihiin waxa lagu daboolayo nabad sugud lagu helayaa inay cilada qaadato tahay inuu ugu masareeyo ayuu go-aansaday wuxuu soo galo fariista wuxuu ku yidhi aabow hashaa bixi oo saddex waxyaalood darteed ku jirta aadan galeed baa inankii inta indha uusiga ku eegay ku yidhi bal war saddexdaad sheegaysaa waa maxay cumar wuxuu yidhi waa marka koowaade anigaa ninka dilay oo madda tirsaniye saa ku buuxay waa marka labaade anigoo laba iyo tobantida ayaan talada kolka u galaaya anigoo maanta labaatantida ha iga saarin oo haddii la idilo dib dambeeta u gelinaaye taana ku bixi waa marka saddexaade ninka dhinta waa sokeeye gabad sokeeyana lama hayn karee taana tirinta ku bixi aadan galay hadal nacad ayuu hadalkii inankiisa u qaatay mar qura ayuu cumar socon uga ekaaday sidii isagoo si weyn oo injeeda ka dabeebanay ayuu aadan cod cada ka buuxiyo ku sawaaday oo yidhi waryiilka sidka laguma ceydine ma-uulka hooyadii waa lagu ceylay weeddaa talqabsiga noqotay ba iyo hood mooye hadalkama dambayn falayaashii marka soo weriyey iyo qoysaskii intay isku dhaqaamay ka soo soocay kala ayay isugu maqdeen waxay isweydiiyeen arrinta aadanka sifada u ahaa uu sidaa ku yeelaayay sababta ay iyada u cuslaynayso gocoshada halkii uu aadan xaasada iska taagay waxay dhalisay go-aan aan qaadashadiisa waqti dheer la isaga lumin oo ahaa nin waliba kulidii uu horkii geeliisa ka soo laameeyey inuu cadadiisa ku ceshado tiru dheeraada nin ku yaboo ahaa oo halkii ka maqnay soo toosiya la iska waay walaalina sidaas bay usha baalkeeda u toosisay maxaa dhici doonaa aafadu halkeeday kolka hore ka soran doontaa gudiheedaysa ku dambayn doontaa
markaa lama ogeyn intii waxgarad ahaatay uu garanayay daruuro colaadeed inay keliga inoo sheegaya sifoogle baa laysu daran karay fiiladii baa daruuray daa'imaha gureed mooyeeya qaangaar waliba qacda dhexi doontaa uu dagtaagay aadan galaruuxi aan ahayn inaan dareen degdin aan dareen gelin goosha kuma jirin waxaa dhacay iyo wuxuu uu falay sidii mulmoog ayuu imankiisii cumar u yeeray oo ku yiri kacowgeeda horweynka u kaxee goollo iyo reerihii aan dayrtii hore arooska cusub ka asoosay cumar wuxuu yiri awlaadkii nimankii imanka wada qabay aabbihiisna ka diibsiyey oo duulaan iyo waxaa ishalay cumar oo geeri goollo u wada balle dhowr kilomitr buu hoose waqooyi galbeed dhexiga ayuu eebel kaga horkeen balaasina waa cunto u qaateen ayay halxayaal warmihii ugu boobeen dabadeedna fardihii ka soo laban maalintaa ilaa maanta waxaa balligaa loo yaqaan balligii cumar aji sidaa darteedna baa korkii la dhaafaayo la isku xusuusiyaa sheekadaas naxariinta xambaarsan iyo talaxumadii dilka barbaarka sabab u noqotay kolka haddii cumar haadda lagu casaysiiyey maweysaa dhowran maxaa loo dambiyeydaa maxaa dibadda loo seexan dugsiyada maxaa loo hurdaa dacadka qaadooyin waa la isku waabiyey dhallinyaradii cumar ay walaalaha iyo xajada dhow ahaayeen ayaa garootay geed beer oo aan la laaci karin bishii ayay nabaddii isku tareen odayaashii hortiida arrinta ka taliyey haddii aadanka laysu soo loosami waayey ayaa fashi kale dhulka u xariiqay diig dambe oo daata inaan cidinku bulaalayn ayay istuseen waxay gooyeen nimankii cumar jiray markii koodii la duusiyey in erge loo diro oo waxay maadan yihiin eexiga laga soo ogaaday dagaalyahan haddana ergeyahana oo ay aadan imaayeer ahaayeen lana odhan jiray cali baar gooye ayaa ergadii hormaray dhowr cisho kadibna intuu beeshoodii ku soo laabtay ayuu shir qabtay aadan galeer wuu fadhiyaa boor waa jaamac oo goobaha la isugu yimaado ka taliya haddii uu xuslinta waawaanta nabadeed looga fiican yahay isna wuu fadhiyaa in hebel la yidhaahdaa ma maqna madaxii ergada waa cali baar gooye ayaa agtiisa la dhowraya waa la dhararay oo la suri waayey isna wuxuu doonayaa in geedka lagu soo dhammaado oo aan nin kol dambe imaan doonaa saan iyo salaan hadalka uga kala goyn shanqadkii kolkay dhammaatay ayuu bilaabay oo yidhi had iyo how waxa aanu wadno nin waalan iyo ninuu wasii galay ayuu baadiida wiil hoonkii masaatiraha ahaa ee geedka fadhiyey baa inta soo goonay yidhi war ararta naga daayo noo sheeg waxa aad nimankii kala soo noqotay cali baar gooye wuxuu yidhi saddex arrimood ayaa nimankii ka wada ninkoodii oo ay duujiyaan markiisiina ka haraan cumar aadan oo ay boqol iyo labaatan haraad ka bixiyaan iyo tolka oo wixii dhacay keesiye wiilhoogii makaasiraha ahaa ee geedka fadhiyey ayaa inta kol labaad soo booday ninkii ku yidhi maxaad adigu kaga qalin lah cali baar gooye waa madaxi ergade wuxuu ku celiyey weediisii ahayd waxa aanu wadno nin waalan iyo ninuu wadkii galay ayuu baadiida boor waa jaamac oo kaalkiisiinkaa raagirgiraya ayaa su-aal qalloocan goobtii ka soo jeediyey oo yidhi cumar aadan oo nool ma la helayo cali baar gooye wuxuu ku jawaabay maya boor waa wuxuu yidhi nabadna la heli maayo aadan galeyd baa kolkaa kacay oo inta hadalkii booba yidhi ma waxaan goor waa idhi mise waxaan ninkaas nacabka ah ee fariinta keenayo waba waxaan idhi in adeero hadalka keliya ha idala noqon oo dadku weyska diyaayo weedaad maanta sidii dabid iyo weligaaba ku adkayso ninkaa nacabka ah ee fariinta sidii waxaan idhi tala iyo talnimo midna kaagama baahni ee wixii aad itali lahayd adigu dhistar lagumaba raagine degdeg baa geedkii looga kala dhaqaaqay ergeyahankii taladiisa la quursaday waa cali baar gooye ciil buu la carraabay waxaa dhici doonaa sidii nin la ogeysiiyey ayuu caynka hoosta ka geliyey oo geligii oo idil ka fogaaday farda iyo qalab dagaal wixii la haystay ayaa laysu soo qaystay nimankii cumar jiray kolkii koodii la duusiyey way qaxeen oo afar geed guureen kol hadday nabaddii ceel dheer ku shalwatay sawaabtii aadan galeed iyo qoorwaana loo teliyey maxaa dhigaya ruumanka warmaha lagala soo gaari karo waa waxba subaxdii dambe ayaa waxaa duuyey amaba dooxateeyey aadan galeed iyo toddoba wiil oo dhalay iyo weliba goorwaa niman ay wataan oo dhagar ku tashaday waxay heleen afar nin oo walaalo lagu sheegay kana tirsan beeshii uu cumar aadan gacantooda ku baxay.
شقيق عمرو وحي وريين او يا عبيد افرتود ولاالها اي احايين كسوكو ادم يقيبوا اني ابدا وداد اما المحرات احايين وافرتود اي اسجل رويوين اول ولا تريفي كرابات هدي اي رمت اي محافظة واسكت اسلط دونتي مدران كدتك ايال لغو ستباعي سيان سويدية حقيقة ان دوغو بني وحك استباها اوتها اولا سيدي ادم دلعيسي دوغاد جاتي دوبتي او تريد بحثي اخو صوبحي ايا فرحلي ودمس كايتي وسيكي ايو سيكا عنو قصر انت انا كب اللعبين ايو قور وايري والاسلام تكوها وليس احيد مثل اغدانية ملعاتي ايه اغرس وعبد الله افرسوه ده اغرس لاني مروني اتلقى بيتك بعد هذا انك اللي يوحل يري قور وايرو ما انت كهر انت اواد غدا انت والبيه هو يحضان عبد الكمال ده غدا ايو بوس الا اوه محنك دليه قور وايسي سيكمو اتلقى سنة آدم إيه أفضل أيوه فراحي سيقعه هل كيبو صدح عبد الكتر وقره التويت بوصنا هكو سي جاي وروا أو إريجا هوي داي هل هايس أولها با بوص أو كدقاقا انتفرت كفيقي آدم كويري هوي داي واللي كاس أمبا كدري دونا intaas kadib dagaalo badan oo yaryar ayaa dhacay gaadmo iyo bareer duulaan iyo dooxatayn baa ayaan badan baa soo galay darad guriga doora la hawlay dumar aan yarayn baa ay xirtay caruur badan baa agoon joogay 30 jir meel baa gagooyin radhay dumar iyo guriga baa ay baa labada geesba la soo dirsay dagaalada yaryar ayaa waxaa ku soo saacbaxay boos ilaawe oo ahaa ninkii uu aadan galay dhiigii jiray ee uu dilka ka daatin jiray maalintii uu horatiisa ولا عليه إذا التدريجة هو دري من منك الأح بيتنا إنه يحي أي موت فيه يونا عبان صلى بوس الله وإسهل أو إسهل ديارنا أي دقال لو أوين أو سوفو الله أيو أصدع علي نقال أو أبوه ريسي ميلا حفر دعا لأسوها الله إنكري لقدوا إنكري فدونا أسمي اللي هو أغا أيو أتري سوه أغا سوكا فبحدو إيركي وري الله بري وكربحه وحي برقر تمام بقى ninkii faraska lahaa wuxuu ogolaaday 9 qaalmood oo ugu ogeey ah inuu booska siiso goortii faraska iyo geelii la kala meertay ayaa waxaa qaalmihii ka daba booday qaalin marcurada oo igara ninkii faraska lahaa intuu qaalintu u bogay ayuu boosku yiri haddii aadan qaalinta geela ku soo tabnayn faraska igala kiimi faraska ayaa qaalintii intuu faraski doortay ayuu maqaarkeedii ninkii u tuuray wuxuu kala soo noqday فرس هذا عن النقضي وهوض او اغيري لقى برطي هل انت تبكي عيد علي وحالي زويدي والدقال والله ما هران بوس الله وعي انكو باقنا وحالي بلاي هالكي ودقنا هيا الشيء والاقو قولي سنوائي ان دقال لده لسو قلي سبو ايبان ايا سيدي اللو قلي ايو كتو وابي ان ايا ايالي يقول ايد بحما ايو خوق ايان يرشبان بالاقى رسول الله منكي بوس الله duulan bareera ayay soo qaadeen waxaana dhacday goobta weyn ee lagu hoobtay taariikhdana ku gashay magaca ah daboolan inkastoo labada dhinac uu bay ku gadnaa haddana nimankii aadan galeed iyo qorwaa lahaa ayaa la batiyey oo halkaa lagu daadumiyey maalintaas uu aadan galeed isna nugaal u soo dhacay oo faraf ceebta ka mayra u doontay isla ninkii farda wanaagga lagu batay ee uu boos faraska ka soo galantigay ayuu abbaas ninkii wuxuu aadan ku yiri aadanow faraska aan kaa garaayo wixii aan ku idhaahdo haddaad iga siinayso aniguna ballan baan kula gelaya aadan baa yiri hawraadkan iyo gudoon ninkii faraska lahaa wuxuu yiri wixii uu dhalyadaa haddii ay ka baxsadaan wixii dhalyadaana ay gaaraan xoolahaagu waa kuwel 12 qaalmood intuu gudoonsiiyey ninkii faraska lahaa ayuu aadan la soo laabtay faraskiisna hawd caanka noqday oo qadow laayay la baxay aadan iyo raggiisii sidii isugu yimaadeen su-aashii ahayd boos ilaa waayeynu ku beegnaa ayaa lakala soo qaaday aadan galeed wuxuu yidhi aniga iyo boos sukaaya daaye oo 3 arrimood dartood iigu beega waa tan koowaade faraskayga qadow laayo wuxuu eryadaa kama baxsadaan wixii eryadaana ma gaaraan waa marka labaade boos waa il qura anigana labaduba waa idayn waa marka 3aade boos midigta oo qura ayuu wax ka tuuraa aniguna midigta iyo beexdaba oo laba midig laana هذا الكمد بيني سداس بالغو فاتحي
goobtii la sugayay ayaa dhacday. Fardal la ogsaday iyo dhalinyaro ku joogta ayaa la isla soo baxay. Waa barqadheer hootooyinkii iyo warmihii buu badbaado waliba loorinayaa. Soo daal la isdaray, maxaa nin door dhulka yaal, maxaa garmadooda xidmihii laga soo daajay degida siifa, maxadow ninkii lahaa laga tuuray, maxaa goobta saqlaynaya. Goobuhu kala magac leh, tani waa rawax degan. dhinacda intii laga makalay wax kuma qayaadin jirine, dhinacii la batiyey ayuunbaa ceebta iyo magac xumada ahaan jiray. Waa ayaan ba ayaane, maantana waxaa la batiyey oo goobtii laga helay boosii laawa nimankii uu ku jiray. Waa la baqaceeyey oo koodii lasoo gaaro warmihii iyo hootooyinkii lagu boobay. Ninbase nin buu eeganayaay, aadan galeyd baa wuxuu meel yara durugsan ka arkay boosii laawe oo faraskiisii uu nugaal kala yimi ku jooga. Qadow laayihiisii intuu nadigii laba saddex jeer ku dhuftay ayuu iska daba jaray. Haddii uu la siman yahay oo uu maagan yahay inuu hootada ku dhufto, ayuu qadow laayi horay u boori, isagoo u qaatay gacantii uu aadan kor u qaaday in nabad keedal ku soo socdo. Faraskii kolkuu sidaa horay ugu booday ayuu boos ilaawe aadan hoota ka gaarsiiyey oo jeedaya midi kaga xabaaray iskana dhaqaaqay. Aadan kolkuu arkay inuu dilan yahay ayuu ilqooreedda ka eegay boos oo daafaya. Faraskii buu ka dhacay. Xiggiisii oo bidhaanta qadowlaayo oo aan lagu joogin soo kaceysay ayaa u yimi isaga oo xariggiisii faraska ku dhegan naf umalina aanay ku jirin. Waxay ku yidhaahdeen, war aadan, bal warran sidee wax kuu gaadhe? Isagoo taahaya ayuu yidhi, markaan tabar hayeyna talo ma hayn, hadda oo aan talo hayana tabar ma hayo. Adduuni khatal waxay noqotay maahmaah wax ku qaadashar. sidan dambe Ismaaciil Mire oo ka hadlayay raggii Kibray ee kibirkoodii ku khasaaray wuxuu ku soo daray ninkaa la yidhaahdo Aadan Galayr, wuxuuna yidhi, kalaanku uu lahaa inaad Galayr tahay gadaalkiie, kaarkuba ma joogeen, hadduu keena tuluddiie baalacad keliyaha kuma jareen, si uu quusadayo ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado.